galaasmiidkaygii baa fadhiyo, waxaa xaggan fadhiya ninkii ugu horey galaaskayga shaqo helay, telefoonkayguna ka dhexlay. munaasibadani oo ay soo agaasimeen maamulka jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal Medical ee Borama ayaa ka qabsoontay habeenkii xalay hoteereysay magaalada, waxaana loo qabtay difaacadii koowaad ee ugu horreysay ee dhakhtarnimada iyo kulliyadda dawada iyo qalliinka ka baxda. ujeedka xafladani ayaa daarnayd oo ku saabsanayd maamuuska kadib markii ay kasoo gudbeen imtixaankii baraktikaalka. waxaana kala soo qayb galay agaasimaha cisbitaalka weyn ee Borama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Borama iyo madax kale. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina hadalka iska daba qaatay madaxweynaha jaamacadda Adal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Haadi iyo maamulka jaamacadda qaarkood. waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in aad maalin hore haddaan idilahdi maanta aad tihiin dhakhaatiir nala mid ah ama intii halkanba wax idinku dhigay aad ka mid noqonaysaan maanta, ayaan aad ugu faraxsanahay. waxaan xasuustaa maalintii u horreysay ee aan iskugu imi jirnay Haldoor. waxaan maalintii idiba ahayd, runtii hadhow toliya magacyo waxaad doontaa adii bixisaane qof aanan ku habboonayn qof inuu daweeyo ayari dhaafi maayo baan leh. taa waxaa iiga daliya maalintii aad soo gasheen Adal Medical University waxaad ahaydeen tiradii rajistarka ahaydi 160 qof ayaad ahaydeen. maantana waxaad isu qalinjabinaysaa saddex qeybood marka laga dhigo qayb unbaa hadheh labo way weli way ku dhex jiraan way soo rafanayaan maan ka wadaa moogta infect marka therefore horta kulley fiilkii caafimaadka aad soo gali doontaan weliba sanad intershibi haddana idiin hadhan yahay oo aad dekolito la idin qaybin doono moogta runtii. marka waxaad isku tala gashaan in waxa kuu iman doonaa waa dad gebigooga ugu wada xanuunsanaya, qof caafimaad qaba cadar leh xarogoonaya marnaba ku iman maayo. ka la qaato ama laga qalinjabiyo inna waxay noqotaa in magaca ilaalisa, inna waxay noqotaa in provisionka ilaalisa. waxaan idinka filaynaa insha allahu tacaala intiina ugu badan ama dhammaantiinba inaad provisionka ilaalisaan insha allahu tacaala. idinku dardaarayaa kow inaad ka faa'iidaysataan waqtiga sanadka aad ku jirtaan internshipka, ayna hawlo kale idin sugayn, inaad ka faa'iidaysataan. intaasi kadib mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa bogaadiyay ka rabaa markaa inaad ku dadaashaan inaad faa'iidaysataan clinical skills, sidoo kale inaad markaa aad faa'iidaysataan communication-kiina aad kordhisaan. maanadii xiftiga sirta wixii oo dhan ilaali adigoo ilaalinaya gobolnimadii Soomaaliland darnimadanaga tegin. ka soo safray horta Maraykanka, haddaan isku kii sheego waxaan ku noolahay magaalo la yidhaahdo Dallas, Texas. waxaanan u imiday caawa inaan ka soo qayb galo xafladda gruubkii ugu horreeyay Adal Medical University. Congratulations, I'm happy, really happy, extremely happy to see you graduating. markaad u soo baxdaan bannaanka ee shaqadii bilowdaan waxaa laydinka rabaa in laydinka dareemo akhlaaqda laydinku soo baray jaamacadda. waxaan qirayaa Cabdiraxmaan Jaamac Haadi inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee qof bayshani la kulmo, dadkuna waxay ku odhanayaan haddaad xanuunsato waxa ugu wanaagsan Cabdiraxmaan Jaamac Haadi. haddii aad adigoo gurigaaga jooga uu sanadku kuu dhammaado waxaan aaminsanahay inaad dhakhtar noqonayaan wax kalaad noqonaysa magaca kala lagu yeedhayaa. ugu dambeyntii waxaa shaadow in la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii wax soo baraysay ardayda imtixaankana ka qayb qaadatay. suxufi cishqi MMTV magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal.